وحوي محد الدعوة واسراد النوكارة أو أي قبل إسكال هذا هاي يا معد الدعوة ومعد كيجي وانقرب تاجن هاي ويان هنتو قبل كله يا ويان معلمين تاس ريق قبلي وحي وقدامي كالنت الله يقان بي علوسته معد كبرشاد علونت الدين تا إسلام كي اللوقت عربي جاي الدعوة أي مناسبة قرين شابين وقبت يدفع دي سديدا ذي كبحد محد كاسي معد كالدعوة أولا أساسي سندي لباكم صدحية طبان أي أصوص عري أرضي كالدوان وكوه بيسان أقون دينيد كواس وكالمها هوركا غلي شامع لها الدالكا اي كاقلين شبيين مناسبة سير سراء لوسو اغا سمي اي وحاكا سوقيب غلي حويا فلينت الدولة دهوسي قبيلي قاركم اذا حدبان ادو قولها الديگان كا قدومياش حافظها مغالدا مامولكا شامع لها قوليس اي نيو جنريشن علمو سياسيين والدين اي مرتي شرف كلي وحانو قورن بالكا سيكا اللي احمد يوسف كاهين ماملها قود اي الدعوة وفافاين كبحيي معد كا يقول iyo gaaray muddo asaasna macahdu daacwa waxaan soo bilaabnay waxay ahayd 2013kii maanta uu 12 jir sanaya macahdu daacwa ujeedada aynu asaasnay ee aynu hadalka ay hawsha u galay waxay ahayd inaan ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa barashadeeda aan kor u qaadno inaan daayarteena iyo tilmaantooda dhinaca wanaagsan aynu u tilmaamayno inagoo gacmaha isaysana inaynu ka qayb qaadano waxa kale oo kamid ah inaynu la dagaalano dhaqanada khariban ee islaamka ka baxsan ee ay tahriibtu kamid tahay daayirtu markaa ay ku ibtilaysnaayeen oo ay kamid tahay wax weyn anshax xumada kaliya aadaabta khaldan ee kale ee dagaalankeeda anta waa qaybtii sideedaad ee macahdu daacwa ka qalin jabinaysa horumarka aan gaarnay waxa kamid aha oo ka hawl galay macahdku inuu yeesho markaa waxa weeyaan xarun dhisma ah oo isagu leeyahay oo hawliisa uu ku wado macahadku waxay noogu talagalay inuu baahida gobolka dabaro oo u daboolo waxa weeyaan uu wada inta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala manigiisa iyo fadligiisa saddexda waqtiba uu shaqeeyaa shan boqol shan iyo lixdan arday ayuu markaa macahadku hayaa oo inama iyo hablaba leh ardayda hadda ku jirta iyo markaa waxa weeyaan ardaydii hore baxdayba marka la eego waxa aan ku aamaneynaa anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee sharciga islaamka waafaqsan ee ay hayaan wasaaradda markaa waxa weeyaan waxbarashada daacmadku waxa uu ka haysaa sharciyadeedii jaamacadaha dalkana shahaadadan waxa weeyaan dhammaanteed way kaga qayb galaan markaa waxaan aaminsanahay ardayda joogta magaalada Gabiley macahdu daacwo way ka marxaati kacayaan qaybaha waxbarashada oo dhan qaar ka mid ah ardaydani maanta qalin jabinaysay ayaa kelimaad kooban ka jeediyay halkaasi wajidaru maa yunfiqu bihi an-nafsu wan-nafis fala araftu innahu al-ilmu alladhi yudiyu lana dhulumat ad-dariq wa yaquduna ila al-fadilati fi al-ajilati wal-ajila waxaan in yaro tartaarana siinaya ardaydayda inta sasana soo wada dhiganeynay waxaan leeyahay maanta waxaan taaganahay jaranjaradii koowaad maanta waa adduunyo berina waa aakhiro waxaan baranaynaana labaduba waa inaan baranay waxaan leeyahay macalin abaalkiina ma gudi karno abaalkiina ilaahay jannada al-firdaws al-a'laa ka dhigo mas'uuliyadda iyo marti sharaf di kale ee munaasabadani ka soo qayb gashay oo ardayda halkaasii kala hadlay ayaa u jeeday hadalay isugu jiray hambalyo duco iyo dardaaran waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda qalin jabisay waxbarashadiina hayaankiina waxbarasho meel fiican baad marinaysaan kulli toole waad qalin bedelanaysaan sida horeba loo sheegay inaad ku dadaashaan usluubka wanaagsan ee qiimaha leh ardayda maanta waxaan iyaga hambalyaan leenahay hambalyo waxaad soo gaadheen waxaad barateen shareecadii waa cilmiga keliya ee qofka anfacaya aakhiriga dunyada waxa ugu khayr badan qofka quraanka barta dadkana bara marka kutaabka quraanka iyo aanu inala fududaanin maamulaha dugsiga iyo macallimiinta doorka ah taayarta waxbaratiyo waalidkii ku soo daray waalidkii ku soo daray tulahaan islaamkaba salaam baan u dirayaa ducana waa ugu darayaa waxa weeye macahdu daacwa waa siraad inoo gaara oo ay Gabiley iska leedahay oo laga bedelay iskuulladii lagu baranayay biology iyo physics iyo mathematics lagu baranayay aniga farxad weyn bay tahay kulley inantay ardayd baa ku jirtaa aad baan u salaamayaa oo igu qaaliya waxaan leeyahay hambalyo in dhammaantiin waa idin ducaynayaa macahdu daacwa waa macadkayagii waan garab taaganahay waxa la wuxuu ku sugan yahay xaaladiisana waan ognahay ka jaamacad Gulis ahaan jaamacadda Gulis waa jaamacadda ugu weyn ee lagu barto culuumta diinta ama shariicada islaamka sheekha iyo aniga oo ka wakiilaaba
waxaanu ardayga ugu sareeya siin doonaa deeq waxbarasho hadii la helo jaamacadda New Generation. Ardaygii koobaad hadii la qaato Cabdisalaani kaga horeeyay baan islaahay. Ardayga labaad ayaan anaguna qaadanay insha Allahu Ta'ala. Macallimiintaasi reer gabiley waxay uga dhaamiyeen kaalinta loo yaqaano biyo culusta oo waxay aamineen oo kamay tagin runtii kamanay dhaqaaqin leeyahay Ilaahay culunta barateen kuwii dadkooda dalkooda iyo diintooda anfacaha idinka dhigo. Waxaan runtii aan ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka dowladda hoose inay maxaadida noocan ay bataan oo dadka qur-aanka lagu baray ay bataan. Waxaan leenahay waxaad barateen cilmi la barto cilmigii ugu habboonaa ugu qaalisanaa waxaad ka darajo sareysaan maanta dad badan. حمسي عبد الرشيد شقدرس MMTV معمل سادو هشا انترنت يكو هذا الان حد الهين فضلا كشبو افر كنوشيلن او ديغان تابر لا تنصعد جراع حديق ونسيرو ون افر جيس دورو نوع العقتا كديب دورو انليميتد دورو لمبر لبا او ديغان تابر لا تنصعد كديب قلي لمبر كاغا كديب بين كاغا سومتيل واشركة دادوينها.